الرحيم مرك لا يو عشرة دين تحنا ينو أها يمع عبد الرحمن شابا عشر كان وحين كو قادنا ينا HTML heading HTML heading وبسيت كو سيدي سبا وحولي هاي headings أما واحد يرد headlines heading كو ويك الفروة وين هاي ونا كو كالدوين هاي لك وبسيدي كو كالدوين هاي أدبال وكو كالدوين هاي أو وحين أركينا يسوكو براكتكال أه يسوكو تيوري بأه قابك أيو شقيان headings كو iyo inta ay leegihiin oo aysan dhaafinay xadkooda ah way hay html heading are defined with the h1 to h6 tags html heading ku waxa lagu qeexaa inay u dhaxeeyaan h1 iyo h6 tags la dhaho h1 to h6 waxay kala leeyihiin lix level lix nooc oo kala waaweyn weeye lix level oo kala waaweyn ay leeyihiin headings ku marka la joogo this is heading 1 this is heading 2 this is heading 3 and this is heading 4 for example ahan li heading oo noocaas oo kala ay kala leeyihiin midibka uu ka dambeeyay uu ka sii yar yahay heading 1 ka ayaa ugu weyn heading 2 ga ayaa ugu yar tagguna wuxuu noqonayaa h1 marka aad sameeyso aad content dhex geliso kadibna aad h1 aad tag xidho halkaas title weyn baa soo koraya h2 marka aad sameeyso aad content geliso aad h2 hadana xidho taggi oo isfurayo oo xireysiin soo aragnay weeyaan halkani kadib midba midka uu ka sii hooseeyo uu ka sii yaryahay heading 1 baa ugu weyn oo h1 ah h2 baa ku xigta h3 ilaa h6 intaas weeye headings ku qaabkay u qaybsamaan iyo sida ay yihiin waayahay aan sameyn haddii isaga oo practical ah iyo sida ay u shaqeynayaan iyo sida ay u kala waawan yihiin markaas waa macquul inaad si wacan aad u fahmi doontaan haye way hay aan qoro sidii in caadiga ah ayd markaa u horeysa u fur html walaga tii kara documentiga waxa uu ahaa oo dib markeenayso marka labaad waxaad furtaa body kadib halka marka ay marayso waxaad furtaa key ahaa h1 body marka furo gudaha waxa soo galay aan rabo haddii inaan practical code arko waa kan hoose ee halka inuu yaalo oo headings ka ah si uu shaqeeyaan way hay halkaan waxaad ku qortaa heading 1 kadib ixid sidaan idiin sheegay code copy and paste iska ilaali copy iyo paste haddii aad barato codekaas weligaa lama qabsanaysid mana xafidaysid way hay aan hadeerna ka saddexaad heading 3 aye kasar maxan ka tagay heading-ka tag ma aan xirin iska ilaaw tag wana xidho heading 4 then way inaad tag xidho way hay tusaale ahaan heading 6 ilaa heading 6 waan wadi karnaa balse si aan time-ka uga faa'iideysano heading 5 ayaan ku joojin doonaa heading 6 adigu assignment ahaan u qaado kadib soo samee way hay halka marka ay marayso xid marka koobaad body marka labaadna waxaad xidhaa html halka marka ay marayso samee saving way hay saving-ka markaan sameynayo waxaan ku seef gareynayaa headings dot html waynaan iska ilaawin taasna waaya xaggee ku seef gareynayaa eeda tag kadib halkaas aan folder ku sameysto la dhaho practicals halkaas ayaan ku seef garey waaya aan soo kiciyo practicals way headings waad aragtaa sambalka uu qaatay html ki aan xagga dambe ka daray dot html ki extension ka ahaa baa wuxuu ka dhigayaa inuu google kusoo kiciyo google chrome haddii internet explorer kugu jiro internet explorer ayuu kugu soo kicinayaa haddii firefox kugu jiro firefox ayuu kugu soo kicinayaa kaas way hay double check riixo way hay waatan meeshii aan u socday midba midka uu ka dambeeyay inuu ka yaryahay wa dareemaysaa
heading 1 code h1 title ka wuxuu ka dhigayaa aynkaas sidaas waxa uu ku dhigayaa code h2 title ka wuxuu ka dhigayaa heading 2 code h3 tag ah aad ku xulayso isna wuxuu ka dhigayaa heading 3 heading 4 heading 5 heading 6 baa ugu dambeeya oo ka ugu sii yar yar ah midba midka uu ka lambar sareeyo uu ka yar yahay waayahay kaas waxaan ku aragnay practical-ka headings-ka iyo qaabka ay u kala sareeyaan hadii ilaahay idmo waxaan malaynayaa inaad practical sameyn doonto oo cashar kasta aan sameyno practice-kiisa aad sameyn doonto wixii su'aalo iyo wixii kuu kici waayana aad nagu soo celin doonto adigoo ii soo marinaya emailkayga private-ka aj@saltoftware.com sida aad halka u horeysa kasoo aragtay waayahay aan ku xajisano casharkeena kale aad baa mahadsantihiin casharadii hore soo akhri oo maarat soo practical soo sameey koorsidiisaba waa practical haddaadan practical-ka sameynin weligaa lama keenaysid waayahay anigoo macalin abdiraxmaan jaamaca mar kale asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu